بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله تعالى والله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأنا سلام يا مدى رئيس سومالي لان يو أصحاب تأنو براها برتن برشدة تقل وداقة كنا هاي مصطفى وكو سلامي مصطفى ودي مصطفى علي وداد أما أسطورة أبتوانكو سلامي فرح لبانتي وايدي سلامي. بسم الله الحمد لله تلا والله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. آذي آد بايدي سلامي يا كولا ونكسن مددير ونور بلوضة حدا عدكين واسمه مقلين قرالة إيو أينو كوضة هالشيكي سنة ومويااني فيسبوك لايف كنا دوو هول بطيبو دبع سري وحيكي iyo baa hawl badan buu noqday runtii, laakiin wada aalado wax far badan baa runtii la isaga gudbin karaa. Marka hore waa soo salaamayaa, waxaan hadda joogaa waddanka Ingiriiska ah oo aan ku soo noqday, waxaan maanta u soo galay. Runtii kelmad yar oo kooban, ummadda reer Soomaaliland waxaan u rajeynayaa khayr iyo baraare iyo bash bash meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan. Iyadoo dhowaana munaasabadii 26 ka juulay soo dhaafnay maalintii xornimadeeda aynu qaadanay, ummadda reer Soomaaliland dhammaanteed runtii waa salaamayaa. Maanta waxaan soo galay runtii in badan dadka ka hadla ayaan ahaa arrimihii doorashooyinka Soomaaliland. Dad badan baan arkaayo runtii qaarkood laga yaaba inaan jeclaysay in aad looga hadlo, laakiin haddaynaan ummadda reer Soomaaliland runtii isu sheegin oo wixii dimuqraadiyadeena ka khaldamay aynaan runtii farta isu saarin oo wixii inoo saxsan aynaan bogaadin meel gaadhi mayno. Maanta waad ogtihiin siyaasaddii geeska dhan way isbedeshay. Wadamada inagu xeeran hadday tahay Ethoobiya, Jabuuti sida aynu xiriirkeenu ahaa hadday tahay, waddanka Soomaaliya hadday tahay. Marka Soomaaliland waxa ka khaldanna inay saxato waa muhiim, wixii ay ku wanaagsan tahay inay isku bogaadiso. Nidaamka asxaabta badan ee doorashooyinka Soomaaliland ee aynu qaadanay sanadii 2011 waddankeena ka aasaasmay, doorashadii ugu horreysay inay sanadii 2022 ay dhacday ee deegaanka xilligii raalli ahaada qof ay soo garaa xilligii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Runtii sanadba sanad ka dambeysay way sii leecaysay, waana sii saqiiraysay, wax badan baa ka khaldamay. Waxaad moodaa inaynu ka beernay nidaamkii oo aynu runtii u beernay hanaankii beelaha aynu kasoo guurnay. Haddaad xasuustaan doorashadii 2002 way ka wacnay doorashooyinkii 2010-kii waxlay 2000-kii ee deegaanka, tii madaxweynaha 2013-kii, tii baarlamaanka 2005-kii. Marka waxa badan hanaankii qabiilka ay dib ugu soo guurinay. Marka waxaa ka mid ahaa dadka inta badan ka hadlay yidhaahda waryeynaan baashii qabiil hanaankii qabiilka ha ku guuri. Dad badan baa waa dhab ku faraxsanaa in la isdhexgeliyo oo laysu barkiyo hanaanka dimuqraadiga ah aynu qaadanay asxaabta badan ee qofku inuu cod yeesho ah iyo kii beelaha. Weliba dowladnimadii bay inaga gashay, doorashadiina saasayn ku galnay, cawaaqibtikeediina maanta waynu haynaa. Waa xisbi baa guuleystay, xisbi baa laga guuleystay, aanu kaa ka hadli maayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa in nidaamkii doorashooyinkii naga leexdeen. Kelmaddan maanta usoo galay dan hadalka idinku dheeray waxa weeyaan shirka gacan libaax. Horta waan bogaadinayaa ilaahayna waxaan ka rajeynayaa shirkii mowqif wanaagsan leh berribu soo gabagaboobayaa inuu noqdo. Waxaan kaloo ummadda ugu bushaarinayaa anigoo Ingiriiska jooga, qalbi ahaan baan halkaa ka ogahay dadka wanaagga leh ee halkaas isugu tegey, in halkaa gacan libaax iyo abtaashay wax khayr le ka soo baxayaan, ummadda Soomaaliland uga soo baxayaan. Shir khilaaf la ayuu ahaa, iminkana shir khilaaf la weeyaan, cid alaa cid isku khilaaftay intaan ogahay ma jirto. Wanaag wanaagsan baa ka soo baxaya. Ummadda baraha bulshada soo galaysa ee ku jirtana anigoo aada wada salaamaya dhammaantood, siday u kala aragtid way yihiin. Waxaan leeyahay waxaa fiican in wixii inaga khaldamayda la tilmaamo sidaynu saxanayna in xalkeeda la gaadho, maadaama aynu dal iyo dadkaba wada leenahay. Shirka gacali waxna runtii intaan ka ogahay halkaas umbuu salka ku hayaa inuu tilmaamo wixii naga khaldamay. Ummad soo jireen ah, taariikh badan oo facweyn leh, oo dalka lixijaclo badan kale, oo halgan badan soo muujistay bilow ilaa dhammaad intii qarniye ee waddanka lagu noolaa, ayaa dad madaxweyntoodii iyo cuqaashoodii iyo salaadiintoodii iyo haldoorkoodii baa runtii halkaa laysugu tegey. Waa Soomaaliland bad weeyaan. Marka wax wanaagsan baa ka soo bixi doonaa.
dadka sida loo soo casuumayo iyo hanaanka ay noqonaysaan, waxaan rajaynayaa inay noqoto si siman runtii. Intaan ka ogahay way jirtaa tabasho, waa dhab. Dadkii lahaa ka daaya baan anigu ulahay, waa dhab. Ciddii leh xisay baa leh, waanay ku qorantay taariikhiyan. Garan maaya anigu waxay u ciil qabeen ama ay ka aargoosanayeen, laakiin dalkun bay sawirkiisii naga xumaysay, kuna sii jiri maayo dalku. Himiladeennana ku gaadhi mayno, walaa hagbad, walaa jeegaan, walaa gacanisu dhiib, walaa qoraysu dhiib, midna ku gaadhi mayno. Ka ku faraxsanow taa niyadaada gasho. Somaliland qurux badan hadii la doonaya, Somaliland la wada leeyahay la doonayaa, oo ummadda ay u qaybsan tahay, oo aan xaafad gaarana ku koobnayn, xaafada gaarana ku koobnayn, dalkoona ku kooban. Marka ergaygu iska wuxuun buu ahaa salaan guud iyo qodobka ah war dimuqraadiyadda way leexatay. Golayaashaynii deegaankaynu aragnaa wax badan baa ka khaldan. Waxaynu ognahay in aynu majeerarayno maayo ridi lasoo magacaabi jiray xilligii maxaa jiraa ciyaal iyo daah riyaal intiisii hore. Waxaynu ognahay baarlamaanka inaynu qabsan kari la'nahay. Doorashadii ugu horreysay daah riyaal uu qabtay mooyaane. Xisbiyadii aynu furanay inay reer ku wada shaambadaysmeen baynu aragnaa. Mas-uuliyaddana xisbi xaakimka lahaa, waayo xisbi xaakimka markuu musharixiisa soo saarayo dalkoo dhan buu saameyn ku yeelanayaa. hanaankii uu soo baxay iyo sidii loo soo abaabulay iyo ciddii qalloocisay iyo wixii lagu dhawaaqayay iyo wixii waxaaso dhan waysaga mukhaati furaynaa. Laakiin waxaan leenahay haddii la doonayo Soomaaliland inay runtii qurux badnaato, aynu wada qurux badnaysiino, dowlado cid gaari taageerto siyaad barraa nagaga filaa. Soomaaliya dhiqi weyday, Ethoobiyaad ogtihiin, inkasta haddu xukunka ku jiro uu soo afmeermaa, laakiin dadka waxay wada leeyihiin ku wada qanacsiin, cadaalada baa dheeqda min gees ilaa gees. maantana Soomaaliland maalinay midnimo uga baahi badan tahay ma jirto. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in cuquusha Soomaaliland horboodeysa, hadday siyaasi tahay, hadday dadka in liidka la yidhaahdo, hadday cuqaal tahay, hadday siyaasiin tahay, baa uu taageliyo. Aad iyo aadna waa idin salaamayo, idinku sii dheerayn maayo. Aad baad u mahadsan tihiin shirka gacan libaanha khayr ka rajaysta. Aniguna waa ku faraxsanahoo dadka usoo ducaynaya ka mid ahay, dadkuna waa walaalo. Kii shalay faraxsanaayo go-aan madax ku dubnaayo ka daala aan lahayno, cid walaalka kugu dhaanta ma jirti. Maantaba dadku waa wada walaalo ayaanu leenahay. Intii wax qalluuciyey wasiiradii wax qalluuciyey, kuwii xisbiga horboodii wax qalluuciyey, ilaa madaxweyne anigoo runtii salaam iyo sharaf u haya, haddana si ka wacan buu wax u dooni kari lahaa. In badanna waan idhahda qoraal waan ku yidhi ereyadii xarafta lahaayo wixii nagu bilaabay aan kulmiyey intiisa badan u saaraayo. Marka aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noolaada one love, insha allah. Take care.